تدور على السينما ميديا فضلا ان نبعث سبسكرايب سبسكرايب ترى كمبيل فور داور كي جود بي ورك في نما على السينما ميديا ورنا حدين لا سغال قفود او كلا او هر له ولا جهه عذر كعاب او سغال 18 مقاله مقدسه لو مركاسنا وزاره عاصمات كايا سوفا في سيك سباهات دتك قار اي وحي ليه و مسؤول دري اي سمين في لا صومالي اسلام مركاسنا واسيدي او بلنيد او اهد ان اي خيل كسي كورسدان مر حدي عذر كو كفاق مقاله مقدسه اي صومالي انتي كلا سيك سباهات صوماليا ايا اد ugu naxday sagaal qofood oo cusub oo laga helay isla markaas gudaha Muqdisho lagu sheegay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qoraal ay maanta soo saartay ku sheegtay in ay magaalada Muqdisho ka diiwaan gelisay sagaal kiis oo cusub oo cudurka caabuqa 19 isla markaasina tirada ay aad u sii korortay qoraalka ka soo baxay wasaaradda oo lagu xaqiijinayo sagaalka xaaladooda ee cusub ayaa lagu sheegay in dadkani oo ay dhamaantood yihiin dad ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax safar ahi dhawaan u bixin magaalada kaga bixin magaalada Muqdisho dhamaantoodna cudurka faafa uu soo gaaray sidoo kale dadka reer Muqdisho aad ugu naxay arintan isla markaasina walaac xukun kan muujiyay sida ay sheegtay wasaaradda lix kamid ah dadkani ayaa ah dad horay iyagu xiriir ula sameeyay qof kamid ah dadkii horay cudurka loogu helay isla markaasina uu ka karantiilnay waxaa kamid ah dadka maanta laga helay cudurkani laba sargaal oo u shaqeeyay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada taas oo ka dhiganaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka uu saameeyay cudurka afar qofood sida lagu sheegay qoraalka soo baxay wasaaradda caafimaadka sagaal kiis oo cusub oo maanta la diiwaan geliyay ayaa tirada guud ee dadka cudurka ee caabuqa 19 laga helay Soomaaliya waxay ka dhigan tahay 20 qof taas oo intaas oo fajacla noqotay Soomaaliya intiida kale oo iminka laga helayo dad aanan weligood ka bixin magaalada Muqdisho isla markaasina ku sugan gudaha sagaal aad dadka reer Muqdisho ayaa maanta masaajidada loo diiday booliska ayaa bandu soo saaray taasi ayaa dam ugu jirto maadaama shacabka iminka laga cabsanayo inuu faafo dadka Soomaaliyeed dhamaan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxay la tacaalaan xanuunada macaanka iyo wadna xanuun dhiigkar sidoo kale aad u haya sagaal aad dadkaasi xanuunada qabo waayeelada ah ayuu ugu daran yahay isla markaasina si toos u soo raadsanaya cudurkan caabuqa 19 wasaaradda ayaa sheegtay intani ay muujinayso in xanuunkii uu si ayar ah ugu faafayo bulshada dhexdeeda waxayna ku talisay in qof walba inaga mid ahi oo yimaado taxadar la yimaado taxadar dheeraad ahi lana raaco dhammaan fariimaha ay talooyinka wasaaradda caafimaadka bixinayso isla markaasina qof waliba gurigiisa uu joogo haddii aad magaalada iska wareegi jirto iska soo baashaali jirto taasi kuu suuragelinayso gurigaada joog oo ha ka soo bixin familkaagana ilaasho taas adiga ayay waajib ku tahay maadaama dowladda federaalka soomaaliya waajib ka saaran ay siinayso oo keliya in dadka gurigooda ay ku nagaadaan isdhexgalkan ay dhaafaan si kastaba ha wasaaradda ayaa xaqiijisay 20 kiish taas oo ka dhigan in arrinta uu kar u sii socoto oo la heli doono maalmaha soo socda ama xilli kastaba ay soo kordhi doonto ayaa la yiri si kastaba ha wasaaradda caafimaadka ayaa reer Muqdisho ugu baaqday inay gurigooda joogaan isla markaasina ay ayaga naftooda taxadiraan dhinaca kale hal magaalo oo caabuqa 19 dadka ku dhacay ka badan yihiin dadka aad u fara badan ee wadamada qaar cudurka caabuqa 19 ayaa ku sii faafay wadamada caalamka oo dhan waxaana sii kordhay dadka uu cudurkani haleelay iyo weliba kuwa maalin walba maalin kasta ka dambeeya ku dhimanaya kuna soo kordhaya dalka Mareykanka ayaa noqday dalka saameynta ugu badan adduunka oo cudurkani ku yeeshay waxaana gudaha Mareykanka sii kordhaya dadka uu dhimanaya iyo kuwa soo ridanaysa isla markaasina maalin kasta ayaa laga yaabaa 40,000 oo qofood inuu soo rito magaalada New York oo keliya ayaa noqotay magaalada ugu badan ee ku faafay cudurkani caabuqa 19 waxa ayna magaalada dadka ku nool oo ku dhacay caabuqa 19 ka badan yihiin wadamada caalamka oo dhan ay ku jiraan Spain, Talyaaniga iyo Shiinaha tirada uu magaalada New York soo ritay cudurka caabuqa 19 ayaa khamiistii gaartay 159,000 taasi oo ka sara martay dalka Spain oo dadka cudurkani soo ritay oo dhan yahay 153,000 oo qofood halka Talyaanigana ay tiradaas gaaraysa 143,000 dalka Shiinaha oo kasoo bilowday caabuqa 19 ayaa waxa uu ku dhacay dad gaaraya 82,000 oo qofood waxaana magaalada New York ka badan tahay dadka uu haleelay cudurka wadamada uu saameeyay ugu badan oo ku yeeshay cudurkani caabuqa Mareykanka oo ah dalka ugu badan ee cudurkani ku faafay ayaa laga soo sheegayaa 462,000 in ka badan kiis halkaasi oo dhimashada ay marayso ku dhawaad 16,500 waxaana laga cabsi qabaa in ay kiiska sii kordha tirada hadda la og yahay ayaa la yiri si kastaba ha ahaatee tiradani ayaa laga yaabaa inay aad u sii badato isla markaasina walwal culus ay ku haysaa madaxda dalkaasi Mareykanka caalamka oo dhan ayaa laga soo tabiyey in cudurka caabuqa 19 uu ku dhacay dad ka badan
hal dhibic lix milyan oo qof halka tirada dhimashada caalamka ay marayso sagaashan iyo shan kun oo qof dadka ugu badan ee dhintay cudurkani ayaa ku nool maraykanka iyo yurub sigasaba haatee arrintani ayaa iminka walaac xoogan muujinayso maadaama tirada ay sii socoto dhinaca kale sheikh shibil jaamacadda masjidka waa la iska dhaafi karaa haddii xanuun laga baqayo ayuu yidhi inta badan dalalka caalamka ayaa laga soo saaray amaro lagu xirayo masaajidyada si loo yareeyo faafinta cudurka caabuqa dunida fara ba-an ku hayo ee caabuqa 19 laakiin soomaaliya ayaan weli laga xiriirin masaajidada inkastoo cudurkani uu gaaray goor hore ayuu yidhi sigasabaatii sheikhani ayaa su-aalo badan laga weydiiyey in masaajidada la xiri karo islamarkaasina waxyaabaha kale ee dadka ay samaysan karaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in dad badan oo soomaali ah ay kasoo horjeesteen xiritaanka masaajidka diini ahaan ay sheegeen in masaajidka la xiri karin magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya oo ka mid ah meelaha ay soomaalida badan ku nool yihiin ayaana xaaladda jimcaha laga dukaniin isbuucii afaraad oo xiriir ah iyadoo dhammaan masaajidada aysan jameeco ka soconin ayaa layidhi inta badan dalalka islaamka waxaa la bedelay aadaankii salaada waxaana dadka lagu boorinayaa in qof waliba oo ku dugdo meesha uu ku sugan yahay ama gurigiisaba laakiin dadka badankooda su-aalaha ay isweydiinayaan ayaa ka mid ahaa in bannaanka tahay in laga tago khudbadda salaada jimcaha ee waajibka tahay sheikh maxamuud maxamed shibil oo ka mid ah culimmada soomaalida ee ku sugan dalka kenya ayaa b b c da u sheegay in masaajidyada laga hakan karo haddii ay jiraan sababo keeni kara arrintani waxaa la eegayaa ayuu yidhi ma ahan tirada inta jimcaha laga baaqanayo masaajidka waxaa ugu muhiimsan waa sababta keenaysa jameecadu waxay wax badan la wadaagtaa jameecooyinka kale waayo waxaa la isu imaanayaa masaajidka waxaa loo imaanayaa waa cibaado iyo kheer in lala yimaado sheikha ayaa sharaxaad waxaa keeni kara in masjidka aanan la aadin sababo badan buu sharciga u baneeyey in laga haro ayuu yidhi jameecada ama jimcaha iyo jameecada sababahaasi waxaa ka mid ah uu yidhi qofka u xanuunsan yahay ama uu xanuun ka baqayo sidaasi daraaddeed shareecadu nafta ilaalinteeda iyo caafimaadkeeda ayay ka hormarisaa in qofka uu masaajidka iyo jameecada tago waxaa la ogol yahay inuu qofku jimcaha ka haro hadday doonto cid timaadaba ha la waaye inuu ama isaga xanuunsanayo ama uu xanuun ka baqayo ayuu yidhi sheikh shibil dhinaca kale wuxuu sheikh shibil tusaale u soo qaatay habkii uu nebi moxamed sallallahu calayhi wasallam ula dhaqmi jiray dadka qaba cudurrada faafa nebigeena sallallahu calayhi wasallam talooyinka uu bixin jiray waxaa ka mid ah inaan la isku darin dad caafimaad qaba iyo dad xanuunsanaya markii uu soo islaamo nin qaba cudurrada faafi karaa sida juudaanka ee uu doonayo inuu bayco ballan la galo rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhihi jiray meeshaad joog halkaaga ayaan bayca ku kala galaynaa ama aan ku ridaynaa bayca mar kale nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu cudurrada noocaas oo kale ah uu tusaale ugu soo qaatay juudaanka ku taliyey in la isaga ilaaliyo sida libaaxa la isaga ilaaliyo oo kale intaasoo dhan waxay muujinayaan in jimcada iyo jameecada aysan waajib ku ahayn imaam iyo ma'muum toona haddii ay xanuun naftooda uga baqayaan ayuu yidhi sheikha si kastaba ahaatee sheikh shibil ayaa taariikhda islaamka dib u eegaya ayaa soo qaatay xaalado soo maray dadka muslimiinta ah ee xilli ay faafayeen cudurrada halista ah ee sidan oo kale ah wuxuu magacaabay qaar ka mid ah saxaabadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo noloshooda galaabteen cudurro aad u darnaa waxa uu yidhi cudurrada faafa sida daacuunka iyo kuwa lamidka ah ee dilaaga ah ee faafa marar badan bay soo dhaceen dhulka sham la dhihi jiray ee falastiin lubnaan iyo suuriya rag badan oo saxaabo ah ayaa ku dhintay oo ay ka mid yihiin abuu cubayda mucaad ibnu jabal iyo rag badan oo saxaabo ah ayaa ku baaba'ay dhulkii andalus oo ah sbain iyo burtakiiska waxaa dhimashadu gaartay heer sida ay u badan tahay masaajidyadii la tegi waayey oo dadkii ay noqdeen kuwa meydkooda aasidooda oo ku mashquulay iyo kuwa bas beelay wuxuu sheikha intaasi ku daray in dadka muslimiinta ahi ay la mid yihiin bani aadamka kale ee caadiga ah isagoo sheegay in dhiigga muslimka uusan waxba ka duwanayn kan dadka caadiga ah ayuu yidhi sheikh shibil si kastaba ahaatee arrintani ayaa iminka imaanaysa in dowladda federaalka soomaaliya arrinteeda ay masaajidada xiri karto islamarkaasina meel kasta lagu cibaadaysto ay xiri karto maadaama xaramkii dhammaa ee sacuudi carabiya gebi ahaanba halkaasi la hakiyey